Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Ya Ramadan salam marhab sha'b al-muslimin. Qisadan waxay igu dhacday markaan jiray 8 sano, sidoo kale orodkan aad u jeclaa. Guri yar oo waxaan degneen oo 100 qof aan ku joognay, sidoo kale tuulo yar oo ku agyaalay. Tuulada yaraan degineenna mar walba waxaa ka dhici jiray xaflad iyo waxyaalaha cirka loo tuuro. Sidoo kale anna ma aadi jirin, waay gacantaan ka jabnaa oo gacanta layga jabiyey. Aabbahayna aad u jeclaa wuxuu igu yiri hal isbuuc guriga ha ka bixin, waay qof jabanaa tahay. Qolkaygana wuxuu ku yaalay jikadu ku agdhowaa, waana fast flow ku yaalay. Abbaare 8 saac oo habeenimo, waalidiinteyda waxay aadeen xaflad, waxay igu yiraahdeen hooy guriga noo sii ilaali. Okay, bye. Anna markaas waxaan daawanayay cartooni filimo horror ah. Hal saac kadib waxaan dareemay hurdo, waayo caajis badana ay qabtay TV-gii aan damiyey. Qolkayga jiifkaana aaday, okiyaaliina waan iska bixiyey anoo hurdo. Zaid heeso sii seexan rabaa albaabka laygu soo qaraacay. Waxaan isdhahay hooyo aabbo way soo laabteen, waan soo baxay. Markaasna okiyaalo maana xirneyn, si fiicanna wax uma arkeynin, laakiin albaabka wuu ii muuqday, waayo okiyaalo la'aan waxuma arko ani. Waxaawa arkaba nin meesha taagan, ani cabsi sarirteydaana ku noqday. Anigoo zayd u cabsanaya, nin wuxuu yiri, halow, ka soo bax guriga, xalwadaa wadaa, xalwad ma u baahan tahay? Haddaa u baahanta ka soo bax qolkan ku siiye. Anna cabsida! Isla marka okiyaalahaygan soo qaatay, waana xirtay sarirta hoosteedana waan galay. Markaasna gacanteyda aadi ii xanuunaysay oo hinaa bilaaba. Isla waqtigaasna ma haysan taleefan aan ku waco booliiska, waayo suurtagal ma ahayn, waayo sarirta hoosteedan ku jiray ninkana meeshuu marmaray. Waan ku dilaa yariisay, ima noolaanaysid? Ninkii suu u socday uu sarirta hoosteeda iga soo fiiriyey, wuxuuna lahaa waji cabsi leh. Ani aada uga cabsaday, wuxuu igu yaryariisi, ma noolaanaysid? Waan ku dilayaa. Markaasaa wuu isoo jiiday, gacantiisa weyn uu igu qabtay, kaalay, waxaan ku siinayaa xalwad, waana ku jarjarayaa. Markaasuu igu yiri, ma jeclaan lahadina xaafadda ii soo raacda, xaafadda ii soo raac, xalwooyin badana xaafadda taalo, waan ku siinayaa. Ka waran bal arrintaas. Anna runtii aada uu naxsanaa, waana cabsanaay, waxaa sameeyaan garan, waa oohinaa bilaay, iga qalay, haydilin. Markaasaa wuu iqaaday ninka, dhabarkuu isaartay oo banaankuu ila soo baxay. Anna haraantii aan ku dhufana, war sii dawariya, tuugu dhale oo ha cawga ah. Ilaah amarkiis markaan soo baxnay, ninkii wuu kala tuuray. Anna dhulka xoog ugu dhacay, gacantina way xanuuntay, inuu qabtuu rabo. Waan ka fakaday, war soco wariyaa, tuugu xunka. Runtii ninkan wuxuu ahaa dembiilo weyn, gabdho badan oo kufsaday, dembiyo badan oo galay, waxaana lagu xukumay 5 sano xariga. Booliiska waxay yiraahdeen 2 beri ka hor uu soo dhuntay, waa tuug weyn. Maalintaa wixii ka dambeeyey waan soo guurnay. Qisadaana waa qiso xanuun badan. Sheekadan waxay igu dhacday maraan jiray 7 sano. 4 sano markaan jiray waalidiinteyda isfureen, intaas hooyadayaa la noolaa. 3 sano kadib hooyadeen nin kale aroostay. Guriga hore ugu nooleen waan kasoo guurnay, guri qatar oo dheera usoo guurnay, dabaq dheer ah. Guriga cusubba usoo guurnay, barse aad u weynuu leeyahay, sidoo kale jikadiyaa ku aadan oo bilaa albaaba. Haddaan fadhiyo barsada jikada toosan u arkaa, habeena la gaaray. Marka waxaan go'aansaday intaana seexan ka hor inaa TV-ga aan daawado. Hal saac kadib waa daalay, hurdo xunaana i qabatay, anigoo sii seexan rabo oo hurdada isii qabanaysaa, waxaad dareemay jikada shanqar, qof ku soconaya, alaabta la jajibina, aniga naxdin maandhocadiyay kacyariista ah. Saxmaantii oo dhan dhulka lagu daadiyey, mindidina waa la afaysanaya. Mara waxaa isdhahay, hooyadaa ma quraac karinayso? Kadib waa soo kacay jikadii aan fiiriyey, oo jikada barsadaa laga dhex arkayay, wax ku jira maysan jirin. Lankii aan daaray, meel walba fiiriyey, alaabti sidoodii ahaayeen. Waxaan go'aansaday haddana inaan seexdo.
habeen walba waxaa ku riyoon jiray riyooyin xunxun xitaa maana seexan jirin. Ninka hooyadii qabaa mar walba ku oran jiray, dee adeerkaa la ila seexo. Markaas wuxuu igu yiri, gabadheedii yareedee, dhib ma jiro, dhib ma jiro, maan dhaacadiya yar iska seexo. Maalintii dambe waxaan dareennay barsada inuu wax xun ka uraayo qof inuu ku dhex dhintay camal urka. Kadib hooyadii u sheegay, hooyadeena waxay tiri nin baa loo wacayaa. Barsada dhan shiir maa dhahdaa ur inuu qof ku dhintay camal, meel walbaan ka baarnay ka baarnay. Wax waan ka weyn hooy, bal derbigaas ka fiiriya, meeshaas aad u uraysay. Markii dambe derbiguba ahaa waxa uraay. Maalintii dambe ninaan soo kiraysanay warhayde, derbigaa naga habee, bal aad u uraa. Ninkii derbigii jijibiyey wuxuu nagu yiri, war derbigaasni oo waxba kama horeeyaan, gadaalii horeba waa wada dhagax. Ee waxa ka dambeeya un waxaa waaye ii sheeg wiishka. Isla markaa hooyadii waxay soo xasuusatay inaan mar walba riyooyin xun ku riyoodo. Waxay wacday nin sheeq, waxay ku tiri, warni oo isoo booqo guriga igu duceysida. Ninkii sheeqa wuu imaaday, wuuna wada duceeyey, guriga dhanna wada tahliiluu ku shubay. Sheeqa ducaduu noo duceeyey waxba noomay tirin. Laba isbuuc kadib hooyadii cisbitaalii aaday, cunugeena yaraa ii soo qaaday, aad buu u weynaa cunug. Cunug walba markuu dhasho dabeecaddiisa waa inuu ooyo, laakiin cunugantiisa zaa'idii ahayd maandhooc maandhooc dhaluu noqday. Hooyadii iyo ninka qabana way seexan waaye hurdo la'aanaad ku dhacday, barsadina sidii u uraysay inuu qof ku dhinto camal. Markii dambe waxaan seexday qolka hooyaday, sidoo kale meesha aad bay u uraysay. Maalintii dambena waxaa u wacanay naag oo khuraafaad taqaano, shumicii daaratay meelii dhan, guriga dhanay kusoo wareegatay, si uu wareeganaysay qol walba qol walba. Markii dambe barsadii imaaday, markaasa meeshaani wax ku aragtay, waxay tiri, meeshan qof baa ku dhintay, aamusa aamusa. Haddaba i dhageysta, gurigan 5 sano ka hor nin baa lagu dilay. Sidoo kale ninkaas ruuxaantiisa gurigan ku nool, mana jeclo qof inuu gurigan ku noolaado, qaasatan ilmaha aaday u necebiyeen ruuxaantan. Adiga kulligiin waa inaad ka guurtaan meeshan. Markii baxda walwali walbahaar, waxaa sameynaa garan weyne. Ninkii guriga lahaa wacna, war heedhe waryaahe maandhoocyo, guriga maxaa waaye oo lagu dhintaa naga kiraysa, ma runbaa waxaas? Ma rooxaan baa ku nool? Haa, igaraal noqda, rooxaan baa ku noole. Maalintii dambe waxaan go'aansanay marka inaan soo guurno, alaabteena soo raranay, waan soo baxnay. Wixii maalintaa ka dambeeyey rooxaami waxaas maana arkin, waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Laaga saara aad aad umaadsantiin. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping on my...